muddo rais weeyare dhalinyarada tan waa under 17 17 jirada ka yar waayey waxay midlaayeen Soomaaliya sida Macal Nuur Amiin sheegay waxa laga soo xulay iskoolaadka dhamaan gobolada dalka waa laga keenay Cabdi Xaafid wuxuu ka yimid Kismaayo dhamaan gobolada dhamay isugu jiraan waxay u yimaadeen dalka Itoobiya inay midlaan Soomaaliya waxay la ciyaareen xulka qaranka Itoobiya ciyaartii horeysay hal iyo ibriyo u badiyeen ciyaartii labaad waxay la ciyaareen Tanzania laba hal iyo u badiyeen sima final oo soo baxay maadaama gruubku saddex ahay Uganda ayay la ciyaareen waxay ugu badiyeen 8-7 oo penalty ah hadda waxay taageen final tartankan waxa la waayay Sakafa laakiin wax labada dal oo sareysa waxay u gudbayaan Afcon 2023 oo ka dhacay Algiers 12 dal oo Afrikaana guushan markii dad badan ku faanaya xirirka kubadda cagta waxay leeyihiin nasiibkiina wanaagsan xukuumadda dan qaranna waxay leedahay nasiibkiina wanaagsan marka labadooda hadii la isku daro nasiibkoodu 100% waaye sababtoo ah 14 dal hadaan 12 dal oo kamid aan soo galnay rizwaar waxaan u maleynaa inaan u daalnay waxaan isleeyahay wiilashatan da'dooda kuwa ugu nasiibka badan waaye sababtoo ah ayagu calankooda difaacaya ayay halkan gaareen qaarkood ciyaarta Tanzania waxyeelo weyn ka soo gaartay way ka xoog badnaayeen garoonka dhex mantageen qaarkood ayagu dhaawacay ciyaarayay anaga marka hortaada waxaan ku amaaneynaa ciyaartooda da'da yar oo hortaada fadhida 23 qof ka kooban yihiin laakiin waxaan ku sheegaa Soomaalidu waxay taqaanaa guusha wadajir waayay 23 ciyaartooy iyo 4 macalin ah socota dhaqtar iyo madax wafdiga oo Cabdullaahi Maxamed Xirsi ah dhammaantood rasuul hortaan ku amaanaya aniga waxaa kaloo jooga gudiga fulinta xiriirka soo kubadda cagta intiisa badan iyo xogeyd guud waxay joogan caawa waxay joogan adi sababa inta dhamaan birri soo socota hadii Ilaahay yaraado si aan u dhiri gelin wiilasheena waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa dowladda Soomaaliya inta ay jirtay inaan Afrika u gudbin wiil daayartan aan waxaan rajaynaynaa 12 kaas dal 4 u sareysa way ciyaari doonaan World Cup oo adduunka ah waxaan isku day doonaa hadii Ilaahay yiraahdo anagoo dowladdeena kaashanayna inaan u gudubno World Cup oo dheelna 17 hadii Ilaahay yiraahdo Rasuulari waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda sportiga Xildhibaan Maxamed Barre Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah habeenkii ay ciyaalkaan soo baxayeen casho noo sameeyay asiga iyo 22 xildhibaan oo timid Umar Sharif Jaag wuxuu dhahay haddaad soo badisiin wada amaaneyna haddii waxa uu ahaa leeda ka soo badiyana xamra imaana marka Umar Jaag hadda diin la naqdo loo sheegay in la badiyay madaxweynuhu wuxuu na dhahay wadan Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad koobka qaadiin garoonka aad ku imaana marka waxaan u sheegaa dhalinyarada haday rabaan madaxweynaha inay garoonka u arkaan inay koobkan badiyaan jumada sabtida diilaha yiraahdo waxaan u mahadcelinayaa rag badan oo fadhiya Kamal Guutaale wuxuu yiri dhalinyaradan way yar tahay Soomaalida da'da hadda jirta intaan ka weynaan kartaa laakiin waxaan rajaynaynaa 4 bilood soo socota inaan ku dadaalno oo aan xareyno oo aan kargareyno si ay Algiers ragga waaweyn oo ka dhargay waxayna u ahay waalida si isaga celiyaan aadi aad u mahadsantahay rais wasaare asxaab badan oo fadhida aadan ugu faraxsanahay inaan intaan oo dad ah ay dhalinyaradaas u helaan dhalinyarada way niyadoodu fiican tahay habeenkii koowaad ay badiyeen si fiican leedahay ka fahmo insha Allah rais wasaare anaa hortiina ku balan qaada markaan qatiin aad leedahay ka fahmo wixii lahaa walaal siinaa.